warbixinta sanadka 2021 ee dadaalada midowga Afrika ayaa lagu xaqiijiyay in midowga Afrika uu wafood kala duwan u diray dalalka Soomaaliya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Jaat, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe si ay wafdigaasi ula xaajoodaan dhinacyada ay qusayso xaaladda dalkaasi maadaama midowga Afrika uu dadaalka ugu badan ku bixinayo sidii loo hirgelin lahaa hannaanka taageerada isbeddelka siyaasadeed ee dowladaha qaarada. Wufuudda gaaray Soomaaliya waxaa ujeedkoodu ahaa inay gacan ka geystaan isku soo dhaweynta mowqifka dowladda federaalka iyo golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika si go'aan dhab ah looga gaaro mustaqbalka howlgalka AMISOM ee gacanta ka geysta xasiloonida Soomaaliya sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay. Midowga Afrika waxaa muujiyay in ay sii kordhayaan falalka argagixiso iyo xaqjirnimada oo gacan ka geysanaya gacan ka hadalka hubaysan ee ka dhacaya dalka, kaas oo xubno heerar kala duwan leh oo midowga Afrika ka tirsan ay isku hawleen sidii loogu heli lahaa istaraatiijiyad dhab ah oo xal u noqon karta isla markaana lagu hor istaago. Midowga Afrika waxa uu sheegay in baahi dheeraad loo qabo in la xoojiyo hindisaha midowga Afrika uu wado ee dhismaha ciidanka isku dhafka ah ee la dagaalamaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid tahay kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria iyo kuwa kale ee xagjirinta ah isla markaana ka dhisan dalalka galbeed ee saaxil ee qaaradda Afrika, halkaas oo loo diray ugu yaraan 3,000 oo askari oo dheeraad ah si ay gacan uga geystaan nabadgelyada gobolka saaxil. Ugu dambeyntii midowga Afrika waxa uu iclaamiyay in 5-6 bisha February ee soo socota in shir madaxeedka ay yeelanayaan hoggaamiyeyaasha dalalka ina lagu dooranayo 15 xubnood ee xubnaha golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika si loo dardargeliyo hawlaha golaha horyaala ee dhinaca nabadda iyo amniga gobolka isla markaana loo gaaro higsiga dheer ee ku aadan deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee dalalka ururkan ku bahoobay. War-saxaafadeedkan waxa uu ku soo aaday xilli Soomaaliya ay wali ku jirto geedi socod aan la gaarin dhab ahaanshihiisa iyo dhammaystirka golayaasha dastuuriga ah doorashadooda, isla markaana uu jiro walaac xoogan oo ku aadan in mar walba dib u dhac uu ku imaan karo heshiisyada ay gaaraan golaha wadatashiga qaran ee kii ugu dambeeyay lagu iclaamiyay in 25-ka isla bishaasi February lagu soo dhammaystiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, taas oo dalalka ka walwalsan inaynan dhicin uu ka mid yahay Mareykanka. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.